محكمة عيدة مدى قلب كسيدة يدولد قبلات كجوب اللان ايا ماانتا حكم دلا كردي ديقو عاليو كوسو او كميدها رقي فوليي ويركي هوتيل مدينة اكس عسعسي او ماانتا لوفريستي اقل دعوديد لحرير ويركي اسمي دا منتها اي لقو قادي هوتيل كاسي بشو مركي اهيد لبا يطبانكي ابريل سندكي لبا دي كونسقال يطبانكي حير لاليها عيدة مدى قلب كسيدة اي جوب اللان احمد محمد ياسين ayaa ugu horeen maxkamadda ka hor akhriyay dambiyada loo heesto deeqo Cali Kuso eedaysanahan wuxuu ka mid ahaa 4 eedaysane oo soo weerartay hoteelka Cascasay eedaysanahan wuxuu noqortay inuu gacantiisa ku dilay 10 qof wuxuu ku soo weerartayna qori akaya 10 qasnadood iyo 5 bambo maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayna in ay waafajiso sharciga kuna xukunto dil toogashada dagaysiga dacwada kadib gaashaan la dhaxay Bashiir Maxamuud Xareed gudoomiye ku xigeenka maxkamada ciidamada qalabka sida ee Jubaland ayaa ku dhabaaqay go'aanka ay maxkamada ka qaadatay kiiskan qow Cali Kuso 19 jir ah oo magaciisa afgarashadu yahay muhaajir ina ijaabo isaaq ku dhashay Iidaale ka tirsana Al-Shabaab halkaasna ay ku dileen 26 qof maxkamaddu markay dhageysatay qaraalka eedaysanaha markay aragtay xasuuqa loo geystay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin markay aragtay aayada 178aad suuratul baqara iyo qodobka 434 waxay maxkamaddu xukun dilaa ku riday deeqo Cali Kuso taasoo ah qisaastii dadkii uu ku xasuuqay hotel Madina Umar Guux raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.